Mr. President, honorable head of states and governments, dignitaries and ladies and gentlemen. mudana madaxweyne madaxda sharafta leh wufuudda mudanayaal iyo marwooyin waxaa sharaf weyn ii ah inaan hadal ka jeediyo fadhiga 74aad ee shirweynaha qaramada midoobay waxaan si dhab ah u aaminsanahay in shirweynahani uu qayb lixaad leh ka qaato in la helo dadaalo dhinacyo badan oo ku aadan ciribtirka saboolnimada waxbarasho tayo leh xal u helista cimilada iyo in la xoojiyo wadajirka si sare loogu qaado ajandaha caalamiga ah ee in la helo horumar ay bulshadu udub dhaxaad u tahay si dhammaan loo gaaro barwaaqo iyo baraare. inteenaan ku sugan halkan waa in aan garwaaqsannaa islamarkaana ka shaqaynaa sidii aan u hubin lahayn in aan cidlo lagaga tegin qof iyo waddan toona marka qarnigan ku astaysan isku xirnaanta iyo isku tiirsanaanta la baadigoobayo horumarka iyo barwaaqada. dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si diiran u soo dhaweynaysaa halku-dhigga sanadkan ee shirweynaha qaramada midoobay oo dhammaanteen xusuusinaya muhiimadda ay leedahay in aan labanlaabno dadaalkeenna innaga oo iskaashi caalami ah oo intaan ka badan yeelanayna si aynu u hubinno in dal kasta oo inaga mid ihi gaaro yoolalka horumarka waara ee yareynta saboolnimada sare u qaadidda tayada waxbarashada wax ka qabashada saameynta taban ee isbeddelka cimilada iyo in dhammaan dadaalada gudaha dalalkeenna ku salayno iskaashi iyo hannaan loo dhan yahay. noocyada kala duwan ee iskaashiyadu waa waajib haddii aan doonayno in aan ka gudubno caqabadaha ugu waaweyn ee aan wadaagno wakhtigan sida amniga saboolnimada iyo isbeddelka cimilada. adduunkan isku xirmay ma jiro waddan si kasta oo uu qani u yahay u awood badan yahay una diyaarsan yahay keligii u babacdhigi kara caqabadaha caalamiga ah ee u baahan in si wadajir ah wax looga qabto loogana jawaabo. waa inaan ku dadaalnaa sidii aan u abuuri lahayn jawigii loo baahnaa si aan kelikeli iyo wadajirba u gaarno barwaaqo iyada oo la raacayo yoolalka xalalka waara. waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan la joogo saaxiibadeenna qiimaha leh oo kuwo badan oo ka mid ahi waxaan uga mahad celinaynaa doorka togan ay ka qaadanayaan socdaalka guulaystay ee Soomaaliya sida buuxda ugaga soo kabanayso tagtadii adkayd. waxaan sidoo kale qaramada midoobay abaal uga haynaa doorka joogtada ah ee ay ka qaataan horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsanayso. waanu sii wadaynaa inaynu qaramada midoobay kala shaqayno meel marinta iyo hirgelinta ajandaheenna horumarka qaranka ee loo dhan yahay. dhab ahaantii Soomaaliya waxay tusaale fiican u tahay muhiimadda iyo guusha hannaanka caalamiga ah ee adduunka maadaama oo ay wax badan ka dheeftay taageerada qaramada midoobay iyo tan waddamada xubnaha ka ah dhabbada dib u soo kabashada Soomaaliya ee hormuudka ka yihiin shacabkeenna adkaysiga badan iyo dowladdu waxa ay ahayd mid aad u dheer. haddana indhaha kama qarsan karno kamana aamusi karno sida aan uga xunnahay sinaan la'aanta kordhaysa saboolnimada iyo qoqobka ka dhashay cara-idegaynta globalization aan cadaaladda ahayn ee adduunka ku baahay wakhtigan. shaki la'aan waa in si wada jira oo loo dhan yahay looga howlgalaa haddii la doonayo in la dardargeliyo dadaalada caalamiga ah ee ku aadan nabadgelyada adduunka, ciribtirka saboolnimada, waxbarasho tayo leh, wax ka qabashada cimilada iyo qodobada kale. mudane madaxweyne Soomaaliya waxa ay sidoo kale door muhiima ka ciyaaraysaa horumarka bulsho iyo dhaqaale ee geeska Afrika. waxaanu kalsooni ku qabnaa in iskaashiga ka dhexeeya dalalka geeska Afrika ay sare u qaadi doonto horumarka dhaqaale, xasiloonida siyaasadeed, isku xirnaanta bulsho iyo dhaqan iyo tan ugu muhiimsan oo ah iskaashiga dhanka ammaanka ee u dhexeeya dalalka geeska. gobolka geeska Afrika waxaa ka jira fursado badan oo koboc iyo horumar dhaqaale oo ay dadkiisa ka faa'iidaysan karaan haddii aan sii xoojinno xiriirka siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee u dhexeeya dalalkeenna iyo saaxiibada caalamka. dalalka geeska Afrika keligood kuma aha dadaalka ay ugu jiraan inay dalalkooda iyo dadkooda u suurtageliyaan mustaqbal wanaagsan. maxaa yeelay waxaan leenahay saaxiibo badan oo dhammaanteen arrintaas nagu garab taagan in nabad iyo amni laga suurtageliyo caalamka oo dhan.
waana u mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay sare u qaadidda isdhexgalka dhaqaale ee gobolka, waxayna ganacsatadeeda ku dhiirigelinaysaa inay maalgashadaan dalalka Geeska Afrika. sidaasi awgeed waxaan bogaadinayaa maalgashiga joogtada ah ee bulshada Soomaaliyeed ku samayso Jamhuuriyadda Kenya, taasi oo dhab ahaan qayb ka ah horumarka dhaqaale. Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo deris ah, isla markaana ku teersan xeebta Badweynta Hindiya oo leh xiriir saaxiibtinimo oo nabadeed. Abaal ayaan Kenya uga haynaa taageeradii hagar la'aaneed ee ay sanado badan la garab taagneed shacabka Soomaaliyeed. Walow xiriirka guud uu fiican yahay, haddana xuduudda weli lama jaangoyn. taas ayaana sal u ah isfaham waaga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. wadahadalladii labageesoodka ahaa heshiis waa lagu gaari waayey. si marka loo helo xal nabadeed oo cadaalad ah sanadka 2014 Soomaaliya iyada oo raacaysa sharciga caalamiga ah ayay bilowday inay dacwadda horgeyso maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo ah hay'adda sharci ee ugu sarreysa qaramada midoobay. waxaana ku faraxsanahay in maxkamaddu caddaysay in sharciyad iyo awood ay u leedahay in ay ka garnaqdo khilaafka, isla markaana ay dhegaysyadii ugu dambeeyey ee kiiska u qoondaysay toddobaadka ugu horreeya Nofeembar. Soomaaliya maadaama ay tahay xubin ka tirsan qaramada midoobay ayna qayb ka tahay una hoggaansan tahay sharciga maxkamadda, waxaa ka go'an inay ka dhur sugto dhammaadka hannaanka xalka garsoorka. Soomaaliya waxa ay ballan qaaday inay u hoggaansami doonto xukunka kama dambaysta ah ee maxkamadda iyo in ay aqbasho xadka ay maxkamaddu jaangoyso, maadaama arrintu tahay mid la xiriirta sharciga caalamiga ah. xukunka maxkamaddu waxa uu sidoo kale qabanayaa Kenya. waxaynu ku kalsoonahay in marka xukunka la soo saaro, isla markaana la jaangooyo xuduudda, in xal waara loo heli doono khilaafka muddada dheer soo jiitamayay. waxaa intaasi dheer in 3 Sebteembar 2019 golaha nabadgelyada iyo ammaanka ee Midowga Afrika ay caddeeyeen in midowgu aanu awood u lahayn in uu farageliyo kiiska oo hadda hor yaalla maxkamadda caalamiga ah. mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale jeclahay inaan idinla wadaago in habeenkii Talaadada 24 Sebteembar 2019 madaxweynaha Masar mudane Sisi oo sidoo kale ah gudoomiyaha Midowga Afrika ee hadda uu soo qabanqaabiyey isla markaana shir gudoomiyey kulan barbar socday shirweynaha guud ee qaramada midoobay ee ka dhacay New York oo u dhaxeeyay aniga iyo madaxweynaha Kenya ee Uhuru. kulanka oo ahaa mid miro dhal ah waxaa la isku raacay in dib loo soo celiyo xiriirkii walaalnimo ee wanaagsanaa iyo in la xoojiyo iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed. waxaa intaasi dheer inaan isku afgarannay in khilaafka badda ee u dhexeeya labada dal loo daayo maxkamadda caalamiga ah si ay u xalliso. Soomaaliya waxaa ka go'an inay xiriir fiican la lahaato Kenya iyo dhammaan dalalka kale ee gobolka. dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an ajandaheeda nabadeynta iyo dowlad dhiska. waxaanu ilaa hadda guula ka gaarnay xaqiijinta siyaasad loo dhan yahay, xoojinta dimuqraadiyadda iyo adkaynta hay-adaha qaran ee udub dhexaadka u ah in la helo bulsho xooggan. waxaan idinla wadaagayaa in dowlad goboleedyada qaarkood ay ka qabsoomeen doorashooyin, taasi oo hordhac u ah doorashooyinka heer qaran ee baarlamaanka iyo madaxtinimada ee la qorsheeyey inay qabsoomaan sanadka 2021. waxaa naga go'an in aan fududeyno in guul laga gaaro arrintan iyada oo loo marayo sharciga doorashooyinka oo ah mid loo dhan yahay, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo in bulshada lagu wacyigeliyo muhiimadda ay siyaasadda loo dhan yahay u leedahay horumarka dalka. marka tan la fiiriyo, waxaa caddaanaysa in Soomaaliya tusaale taariikhiya u tahay dib u habeynta, adkaysiga, horumarka iyo dib u soo kabashada ay bulshada hormuudka ka tahay. wadahadalladeenna heer qaran waxaa hadda diiradda lagu saarayaa xaqiijinta siyaasad loo dhan yahay, tayeynta adeegyada dowladda, dib u habeynta maaliyadeed iyo dhaqaale, kobcinta dhaqaalaha, dowlad wanaagga, sare u qaadidda iskaashiga heer gobol
iyo sidii ugu dambayn looga guulaysan lahaa haraadiga sunta ah ee argagixisada caalamiga ah annaga oo kaashanayna saaxiibadayada gudaha iyo dibadda. dowladdu laga soo bilaabo markii ay xafiiska la wareegtay waxa ay xoogga saartay qarashkii ugu badnaana ku bixisay amniga, maxaa yeelay waxaa ku xihan dhammaanba arrimaha kale sida tirtiridda saboolnimada, waxbarasho taya leh, wax ka qabashada cimilada iyo wadajirka. annaga oo kaashanayna saaxiibadeenna caalamka ayaan waxaan si joogto ah uga shaqaynaa tirtiridda argagixisada xag jirka ah iyo howlgalladooda Soomaaliya. arrintani marnaba ma ahan mid fudud sababtoo ah al-shabaab waxa ay adeegsataa taatikooyin cunfi iyo fulinnimo ku astaysan sida qarxinta muwaadiniinta aan waxba galabsan iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay. si kastaba marka laga eego istiraatiijiyadeenna guud ee xagjirnimada lagaga badbaadinayo dadka qaybta ka ah howlgallada militari ee guulaystay, deegaanada laga qabsaday al-shabaab iyo xoojinta awoodda ciidanka qaranka Soomaaliya, waxaan ku kalsoonnahay in dadaalada wadajirka ah ee aan la leenahay AMISOM iyo saaxiibadeenna caalamka ay miro dhalayaan, taasi oo ay faa'iido ugu jirto Soomaaliya, shacabkeeda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka iyo tan caalamka. waxaan dhismihiisa wadnaa ciidan xoog leh oo si fiican loo tababaray iyo sidoo kale hay-ado ammaan oo udubdhexaad ay u tahay ilaalinta xuquuqda bini'aadamka, kuwaasi oo mas'uuliyadda amniga Soomaaliya la wareegaya. dowladdeennu iyada oo kaashanaysa AMISOM iyo saaxiibadeenna kale ee caalamka waxa ay si xooggan uga shaqaynaysaa in yoolkaas la gaaro iyada oo la raacayo qorshaha amniga qaranka. halkan marka la joogo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo geesiyaasha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dhammaan dalalka ciidamada ugu deeqay AMISOM iyo dhammaan saaxiibadeenna caalamka ee siyaabaha kala duwan haddana muhiimka ah noogu taageera howlgallada amniga. waxaa xusid mudan in sinaba aanay u sahlanayn dib u habeynta ballaaran ee aan wadno, balse dadaal iyo ka go'naan kadib waxaa hadda diiwaan gelinay dhammaan ciidanka qalabka sida. waxaa sidoo kale dhowaan la soo gabangabeynayaa baaris lagu wada guud ahaan hay-adaha amniga dalka. diiwaangelinta ciidanku waxa ay dowladda u fududaysay in ay meesha ka saarto ciidankii been abuurka ahaa ee aan jirin iyo in ay qiimayso diyaargarowga dhanka howlgallada ee ciidanka. waxayna sidoo kale suurto gelisay in la helo dhaqaale lagu bixin doono meelo kale si loo adkeeyo amniga dadka Soomaaliyeed. waxaan ku qanacsanahay in dib u habeynta midho dhalka ah ee dhanka ammaanka ee Soomaaliya ay furo u noqonayso in aan helno hannaankii amni ee lagu ilaalin lahaa badqabka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. dhab ahaantii waxbarasho taya leh waxa ay xoraysaa, awood siisaa, rajo ku abuurtaa, sidoo kalena daaha ka faydaa riyooyinka, himilooyinka iyo hal abuurka aadanaha, taas oo ka dhalanaysa in aan dhammaan helno caalam intaan ka sii wanaagsan. dhammaan dadaalada waxbarasho iyo guud ahaan dadaalada horumarineed ee meel kasta oo adduunka ka mid ah waa in buddhig iyo barbilow looga dhigaa waxbarashada iyada oo taageero qaran iyo mid caalamka loo raadinayo. astaan muhiim ah oo muujinaysa dib u soo kabashada Soomaaliya ayaa ah baahsanaanta adeegyada waxbarashada dowladda iyo kuwa xarumaha gaarka loo leeyahay bixiyaan ee dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashada. waxaan si buuxda u fahamsannahay baahida loo qabo in la dhiirigeliyo lana taageero hannaanka iskaashiga dowladda iyo xarumaha gaarka loo leeyahay ku salaysnaa ee bixinta adeegyada waxbarashada iyada oo ay dowladdu federaalku qaadanayso door kormeer iyo la socod. marka laga yimaado tagtadii adkayd ee aan soo marnay, ujeedooyinkeennii waxbarasho ee muhiimka ahaa ee dowlad ahaan aan dejinnay waxaa ka mid ah hannaanka qaabka iyo maaraynta waxbarasho taya leh. tani waxa ay muhiimad u leedahay jiilalkeenna yaryar si ay ula jaan qaadaan dhaqaalaha caalamka ee cusub, isla markaana uga faa'iidaystaan waxna ugu biiriyaan yoolalka horumarka waara ee sannadka 2030. marka laga fiiriyo muhiimadda waxbarashada tayada leh u leedahay geedi socodka nabadaynta iyo dowlad dhiska iyo guud ahaan horumarka, dowladdeennu waxa ay bilowday dib u habeyn baaxad leh oo ujeedkiisu yahay in la baahiyo helitaanka waxbarashada ee carruurta, bulshada la hagraday, kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, gabdhaha iyo wiilasha. sidoo kale waxaa naga go'an
inaan kordhino tirada dadka waxbarashada isu diiwaan geliya iyo in aan waxbarashada ku salayno fursadaha suuqa si loo kobciyo dhaqaalaha loona abuuro shaqooyin aad loogu baahan yahay taasi oo keenaysa in kalsooni lagu abuuro shacabkeenna. waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku howlan tahay diyaarinta manhaj qaran oo tayo leh isla markaana loo dhan yahay iyada oo taas ay barbar socoto dayactirka dugsiyadii hore ee dowladda in aan abuurno dugsiyo farsamo gacanta lagu barto iyo sidoo kale in aan maalgelin ku sameyno macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyadeenna ee jiilka soo socda. sanadkii shanaad ayaa ay Soomaaliya ku guulaysatay qaadista imtixaan heer qaran badanka ardaydeenna oo ay ka mid yihiin kuwa baahiyaha gaarka ah qaba sida kuwa arag la'aanta qaba ayaa ka qayb qaatay kuna guulaystay. waan ku faraxsanahay dhammaantood waxaanuna sii wadaynaa dadaalka aan wax kaga qabanayno fursadahooda waxbarasho iyo shaqaalaysiin annaga oo dejinayna siyaasado waxtar leh abuurayna iskaashiyo xooggan diyaarinayna goobo la heli karo oo waxbarasho sidoo kale waxaan abuuraynaa hoggaan waxbarasho si aan u tayeyno waxbarashadeenna guud ahaan caalamka. waa in aan dhammaan isweydaarsanaa tijaabooyinka muhiimka ah isla markaana isla wadaagnaa siyaasadaha miradhalka ah isla markaana abuurnaa dabarkii isku xiri lahaa waxbarashada fursadaha nabadgelyada ammaanka iyo horumarka caalamka. Soomaaliya waxaa ka go'an inay wax ka qabato xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka dalku iyo in sare loo qaado adkaysiga bulshada ee jiilka hadda iyo kuwa soo socda. Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn iyada oo hay-adda maareynta deegaanka ku jihaysay in ay sameeyaan isbeddello heer qaran ah. tusaale ahaan yegleelidda waaxda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaruhu waa tallaabo dhanka saxda ah loo qaaday waxaanuna ku kalsoonnahay in waaxdaasi ay si waxtar leh u hoggaamin doonto dhaqangelinta shuruucda iyo siyaasadaha deegaanka. tani waxa ay caddayn u tahay sida ay nooga go'an tahay in aan wax ka qabanno cimilada si loo helo deegaan fiican nadiif ah isla markaana barwaaqaysan. run ahaantii isbeddelka cimiladu waa halis kordhinaysa musiibooyinka deegaan. Soomaaliyana maadaama ay tahay dalka ugu xeebta dheer gudaha dhulka qaaradda Afrika waxa ay wajahaysaa saamaynta kororka heerka badda iyo heerkulka taasi oo ay siyaadisay xaalufinta deegaanku. abaartii 2017 ee Soomaaliya waxa ay saameyn weyn ku yeelatay deegaanka dhaqaalaha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka waxaana dhaawac lagu qiyaasay 600 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah soo gaaray dabeecadda. hoos u dhaca ku yimaaday wax soo saarka dabiiciga ah waxa uu caddayn u yahay in waqti adag uu ku soo fool leeyahay dhaqaalaha Soomaaliya ee xoolaha ku tiirsan maxaa yeelay kheyraadkii daaqsinka ee gobollo ka mid ah Soomaaliya waa ay idlaadeen. tan ayaa saamayn toos ah iyo mid dadbanba ku yeelatay nolosha 6.2 milyan oo qof taasi oo u dhiganta 60% guud ahaan dadweynaha oo ku tiirsan xoolo dhaqashada. sababtan awgeed waxaa dhici karta in dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya uu qaato waqti badan maxaa yeelay waxaa saamayn ku leh masiibooyinka cimilada la xiriira ee soo noqnoqday. waxyaabaha keena nuglanaanta Soomaaliya waa ay badan yihiin waana cakiran yihiin sidaasi darteedna waxa ay u baahan yihiin in loo helo xalal waqtiga fog ah oo dhammaystiran si qorshaha horumarka qaranka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya loo dhexgeliyo maareynta kheyraadka dabiiciga ah iyo ajandaha deegaanka ee caalamiga ah. casharada aan ka baranay khibradeenna waxa ay tilmaamayaan in si degdega loogu baahan yahay wax ka qabasho deegaan si loo xalliyo dhaawaca ballaaran ee deegaanka soo gaaray oo halis ku ah mustaqbalka aan wadaagno. mudane madaxweyne aan kuu xaqiijiyo inay si buuxda uga go'an tahay dowladdayda natiijooyinkii ka soo baxay heshiiskii Baariis iyo sidoo kale heshiisyadii deegaanka ee caalamiga ah kuwaas oo ilaalinaya arladeenna iyo mustaqbalka inaga wada dhexeeya. halkan marka la joogo waxaan si adag ugu baaqaynaa dhaqangelinta iyo hirgelinta buuxda ee go'aanka golaha ammaanka qaramada midoobay ee 751 kaasi oo dhammaan dalalka xubnaha ka ah ku waajibinaya inay qaadaan
dhammaanba tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ka hortagga dhoofinta iyo la soo degista dhuxusha ee tooska ah iyo tan dadban ee Soomaaliya. Tani keliya ma badbaadinayso deegaanka, balse waxa ay sidoo kale argagixisada caalamiga ah ka joojinaysaa il dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin si ay u dhibaateeyaan dadka aan waxba galabsan iyo kuwa nugul ee bulshada. Saboolnimadu waxa ay ka mid tahay cudurrada ugu daran ee dal la soo gudboonaan kara. Dowladda Soomaaliya waxa ay si adag bulshadeeda ugala shaqaynaysaa dhisitaanka mustaqbal ifaya oo ka maran faqri. waxaan hadda qarka u saarannahay inaan dhammaystirno qorshaha horumarka qaranka ee 9aad kaasi oo hagi doona siyaasadda iyo habka la dagaalanka saboolnimada ee Soomaaliya. Hannaanka lagu diyaariyo qorshaha horumarka qaranku waxa uu ahaa mid loo dhan yahay oo sare u qaadaya isla xisaabtan, daahfurnaan iyo mas'uuliyadda dhaqangelinta oo ah mid wadareed. Hannaanka aan ku ciribtirayno saboolnimadu waa in aan fursado dhaqaale u abuurno dalkeenna. Si aan taas u samaynana waxa aan ku howlanahay dib u habeyn ballaaran oo midho dhal ah kuna aadan dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, taasi oo ay hagayso barnaamijka hay-adda lacagta adduunka si loo xaqiijiyo deyn cafinta horaanta sanadka soo socda. Sida ay hay-adda lacagta adduunku qabto, guusha aan ilaa hadda gaarnay waa mid weyn. Waqti yar gudaheedna waxaan noogu qabsoomay wax badan. Waxaan ku howlanahay inaan si joogto ah u kordhinno dakhliga gudaha, hagaajinno hannaanka miisaaniyadda qaranka, iyo in aan nidaamkeenna dhaqaale ka dhigno mid daahfuran oo la isku halayn karo. Waxaan si dhow saaxiibadeenna caalamka iyo daneeyaasha sida shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha maaliyadda ee adduunka ugala shaqaynaynaa sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa. Gaarista himiladani waxa ay Soomaaliya u oggolaanaysaa inay hesho khayraad muhiim ah aadna loogu baahan yahay oo kabaya dakhliga gudaha si aan dhaqaale ugu helno halbowlaha ciribtirka saboolnimada, bixinta adeegyada dowladda sida waxbarasho tayo leh iyo amni, iyo in aan tallaabooyin waxtar leh qaadno si aan uga gaashaanno masiibada cimilada ee mustaqbalka. dib u habeynta dhaqaale iyo maaliyadeed waxaa garab socda dadaal dowladdu waddo oo ay kula dagaalamayso musuqmaasuqa si shilin kasta loogu bixiyo adeegyada dowladda. haddii aan doonayno inaan ciribtirno saboolnimada, inagama go'do in aan hal shilin ku luminno musuqmaasuq. sidaas si la mid ah waa in aan mar kasta hubinno qiimaha lacagta marka aan bixinayno qarashaadka dowladda si taasi inoogu suurtogeliso inaan ka hortagno musuqa. tani waa sababta aan toddobaadkii la soo dhaafay u saxiixay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. dowladdaydana waxaa ka go'an inay dhaqan geliso si dadka Soomaaliyeed loogu daneeyo. mudane madaxweyne, madaxda sharafta leh, wufuudda, mudanayaal iyo marwooyin, aan hadalkayga ku soo koobo aniga oo ku celinaya taageerada Soomaaliya ee ku aadan dadaalada caalamiga ah ee ciribtirka saboolnimada, waxbarasho tayo leh iyo wax ka qabashada cimilada. adduunkan la isku xirmay ee la wadaago halista iyo fursadda waa in aan dhammaanteen ka wada shaqaynaa sidii aan ku gaari lahayn horumar iyo barwaaqo wada jir ah. socdaalkeenna caalamiga ah ee ku aadan horumarka waara waxaa laga yaabaa in uu dheeraado, balse tallaabo kasta oo aan si wada jira u qaadno waxaa ka dhalanaysa in la helo bulshooyin xooggan iyo adduun cadaalad ka jirto iskuna xiran, taasi oo ay xoojin doonto iskaashiga inoo dhexeeya. mahadsanid mudane madaxweyne, dhammaantiin waa mahadsantihiin.